waqtiga oo ciriiriya waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo soo koobo guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guud ahaan golaha xukuumadda madaxweynayaasha dowlad goboleedyada guddoomiyaha gobolka banaadir guddoomiyaha maxkamadda sare xildhibaanada labada aqal taliyaasha ciidamada qalabka sida madaxweynayaashii hore iyo ra-iisul wasaarayaashii hore guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka federaalka madaxweynayaashii hore ee dowlad goboleedyada hogaamiyaasha ururada siyaasadeed ururada bulshada rayidka ah ay ugu horreeyaan culamaawdiinka ururada haweenka ururada dhallinyarada wakiilada beesha caalamka bahda saxaafadda iyo bambeyda marti sharafta kale waxaan idinku salaamay salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka hore waxaan rabaa inaan idin kaga cudur daaro waqtigii oo dib nooga dhacay waxay ahayd barnaamijkeenu inuu saaka bilowdo waxaanan idinka mahadcelinayaa dulqaadkiin ilaah baa mahadiska leh oo mar walba noo suurtageliya oo noo fududeeya kulamadan noocaan oo kale ah khaasatan kulankan maantaan isugu nimid oo ah gabagabada wadatashiga qaranka uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha ay qayb ka ahaayeen dowlad goboleedyada madaxweynayaashooda iyo gobolka banaadir sharaf bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo kulligii inaad ka soo qayb gashaan xafladdan aan ku soo gabagabayn inaan ku soo xireenno wadatashigii guud oo aan ku gaaraynay heshiis siyaasadeed oo doorasho wuxuuna noogu dhammaaday guul iyuu noogu dhammaaday waxaan leeyahay hambalyo waxaan u hambalyeenayaa ugu horreeyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka banaadir waxaan leeyahay hambalyo mar kale waxaad mudantihiin bogaadin waxaad mudantihiin sharaf waxaad mudantihiin ammaan shaqadii adkayd oo aad qabateen oon ognahay oo muddada dheer soo jiitamaysay doodii adkayd aad soo gasheen saddexdii beri afartii beri aan soo dhaafnay oo ay maanta ugu dambaysay dulqaadkiinii faraha badnaa iyo dadaalkiinnii ay ugu dambaysay tanaasul inaad la timaadaan oo isu tanaasushaan si dalka uu u aado doorasho loo dhan yahay doorasho raalli laga yahay doorasho wada ogol ah oo kulligeen aan wada qaadannay oo aan wada aqbalnay waxa weeye guul yahayd guul noo soo hoyatay annaga keliya ma aha waa guul soo hoyatay ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan
rajadoodii iyo xamigoodii kor u qaaday maxaa yeelay waa inaan fahamnaa dadka Soomaaliyeed waxay doonayaan waxay doonayaan deganaashay rabaan deganaashay doonayaan waxay doonayaan doorashay rabaan waana u diyaarsan yihiin marka runtii waa idinkaga mahadcelinayaa juhdigaad geliseen maanta ummadda Soomaaliyeed inaad ka farxisaan aad iyo aad baan runtii idinkaga mahadcelinayaa waxaan rabaa inaan mahad gaar ah aan u celiyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka hoggaankiis uu ku hoggaamiyey sida uu u casumay dowladaha xubnaha ka ah dadaalkiisii faraha badnaa uu dhabar adeegay uu u dulqaatay doodii faraha badnayd oo dhinacyo badan ka imaanaysay intaas waxaa dheer nabadoonnimadiis sida uu ugu dhex jiro waad ku mahadsan tahay ra-iisul wasaare sida runtii aad u hoggaamisay golahan wadatashiga ah ee wanaagsan si aad u hoggaamisay aad baan runtii kaaga mahadcelinayaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyaga naftigooda waxaan rabaa inaan la dardaarmo jidkan waa soo marnay khibraddeedana waa leenahay waxaan idinka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeedna idinka codsanaysaa madaxdii halkan soo istaagtayna ay idinka codsatay inaad hawshaan laydiin xil saaray oo mas-uuliyaddiisa aad leedihiin inaad hore u dhaqaajisaan doorashadan waxay u baahan tahay heshiis waa la gaaraa laakiin waxay u baahan tahay hirgelin waxay u baahan tahay dhaqangelin waxay u baahan tahay dhammaystir iyo u baahan tahay marka runtii mas-uuliyaddan idinkaas ka leh idinkii hadda idinku soo wareegtay the ball is in your court saasaa la yidhaahdaa aniga kaalintaydu iyo shacabiga guud ahaan kaalintoodu waxa weeye inaan idin kaalmeyno oo aan idin duceyno oo aan idin kuu tufno oo aan idin barakeyno waan idin barakeennay hawshan waxaan idinkugu duceynay inuu ilaahay idin fududeeyo hawl sahlan maaha dhammaystirkeeda waa naqaanaa ilaahay inuu idin fududeeyo oo doorashadan inoogu dhammaato doorasho nabada doorasho hufan doorasho xalaala murashax kasta qof kasta oo muwaadin ah oo doonaya inuu dalkiisa u adeego oo public service uu qabto inuu xuquuqdiisa uusan idinka waayin aad cadaalad u samaysaan waxaan rabaa hoos inaan ka xariiqo koontada ama qaybta dumarka yaan rabaa hoos inaan ka xariiqo dumarku waa laf dhabarka bulshadeena weeye waa hooyooyinkeen waa xaasaskeenna weeye waa gabdhaheenna waxaa loo baahan yahay inaad xuquuqdooda xaqiijisaan oo kootada la sheegaayo oo ah 30% inaad muujisaan markaan inaan 40 gaarsiin karno hadduu eeba yiraahdo cafiska walaalkay uu soo jeediyey madaxweynahaygii hore oo aan saaxiib ka nahay ee sheekh shariif waa wada qaadanay soomaaha anna waa idin cafiyey cafigiina waa qaatay aadaan iscafinay waa qaatay waana runtii wax loo baahan yahay inaan ka gudubno siduu sheegay waa dhab waxa weeye waa siyaasad waxaan ee ma aha qof necbaysi ma aha suu sheegay weeye marka cafiskaas ilaahay ha noo qaado qulubteennana ilaahay soo geliyo iyadoo dhab ah waxa weeye waxa ballan noo ah inaan diyaar u nahay ama aan u diyaar garownay doorashada insha allahna doorashadan waxay ku dhammaan doontaa guul wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu